Xirsi waan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha wadanina waan ku soo dhaweynaynaa sanadka maanta kulmiya ka hadlaya kulmiyana halkaa uu yaalo maanta isagaas dhigay kadib markii maanta la soo gabagabeeyay shirweynihii labaad ee xisbiga ugu weyn Soomaaliland ee wadani ee lagu dooranayay hoggaanka cusub ee xisbigaasi ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco ay si weyn u soo dhaweeyeen hoggaanka cusub ee maanta loo doortay xisbiga mucaaradka ee wadani gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga wadani ee shan sano ee soo socda ee maanta la doortay mudane Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo ku xigeenadiisa shacabka magaalada Burco ayaa si weyn u bogaadiyay musharrax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro shirweynaha xisbiga labaad ee xisbiga garashada shacabka een halku dhigisna yahay isku haynta dalka iyo dalka een aad iyo aad baan soo dhaweynaa shirgudoonka maanta la doortay na aad iyo aad baan soo dhaweynaa een loo doortay gudoomiyaha xisbiga wadani Xisbi Cali Xaaj Xasan waa nin ballaaran oo aad u qiimo badan waa nin leh sifooyinka hoggaanimada waa nin aad iyo aad u soo dhaweyno waa nin een ku culus deegaankan bariga gaar ahaan iyo Soomaaliland waa nin aad ku culus Xisbi Cali Xaaj Xasan uu sirgi madaxweynaha hore u ahaa dalka wax baan ku qabtay wararkii qasbatay cirgaabo een arkiisana aad iyo aad baan soo dhaweynaa gudoomiye musharrax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaan aad ugu mahadnaqaynaa iyo saraakiisha xisbigaba maadaama ay asileen in Xisbi Cali Xaaj Xasan loo doorto gudoomiyaha xisbiga xisbi waa nin xisbiga dhaqaajin kara een maantana shacabyadiisii uu wataa een saraadiidiisii iyo cuqaashiisina uu wataa Xisbi Cali Xaaj Xasan waa nin hogaamin leh oo kasoo bixi kara xilka loo dhibay waa nin waddankan wax badan kasoo qabtay xilal badan oo ugu sareeyo wasiirka madaxtooyada oo ahaa dowladda axmed siilayo marka waxaan leeyahay xisbiga kulmiya wuxuu noqday dee jabad si maxamed xaaj sheegay dee jabad kuuda qaniiniya ay ka baxsameen marka anagu waxaan hadana beesha bariga Burco iyo gaar ahaan dhalinyarta u dhiga jamhuuriyadda Soomaaliland xisbiga rajada shacabka xisbiga wadani waa cod iyo garab oo isku garab istaagaynaa meel wada cusub furay oo isagoo aan cirro madaxweyne noqon ayuu ku dhiiriday inuu Xirsi ku wareejiyo gudoomiyaha taasina waxay muujinaysaa kalsoonida uu shacabka ku qabo iyo dadweynaha Soomaaliland iyo guushuna wadani bay raacdo waa iska caddaantay sanadka taamaya dhammaan reer Soomaaliland waxaan leeyahay guul guul guushii wacnayd maanta inoo soo hoyatay maanta iyo wadani waxaana soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaj Xasan Xirsi waan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha wadanina waan ku soo dhaweynaynaa sanadka maanta kulmiya ka hadlaya kulmiyana halkaa uu yaalo maanta isagaas dhigay dibna u dooranmayno haddii aan horu u dooran waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa gudoomiyaha xisbiga rajada shacabka Xirsi Cali Xaaj Xasan oo maanta loo doortay inuu hogaamiyo xisbiga waxaan sidoo kale hambalyeynayaa isagana musharrax madaxweyne ee xisbigaas mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo muujiyey isku hayn iyo waxa weeye biseel siyaasadeed taasina waxay muujinaysaa in kalsooni shacab ay la tahay shacabkuna aad iyo aad ugu dareen celiyo runtii uu taageeray annaguna waxaanu aad iyo aad u taageersanahay isbeddelka xisbiga ka muuqda iyo guud ahaan qarankaba xisbigu maanta waa xisbi ballaaran oo isugu yimi kaadiriintii waaweyneed ee qarankan waxaa laga yaacayaa qaniinka iyo jabadkii dee Maxamed Xaash sheegay kulmiyana maanta ma aha meel cid hayn karaysa xisbigani waa xisbiguda ballaaran runtii doorashada xataa xisbiga wadani aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waa wax la sugayay in badan waana wax fiican waxaana soo kordhiyay xataa wax badan in badan la sugayay soo kordhiyay marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore wararka telefishanka CBA magaalada Burco ee xarunta gobolka Tudheer hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom.